wallaahi calaykum fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada xubinta suuqa iyo weliba warar badan oo dunida kubadda cagta haddii aad ku cusub tahay daawada fadlan subscribe noo saar si share garee saaxiibadiina la wadaaga aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta barshana gurigeeda akademiyadda lamaas ayaan ku hormari doonaa Patrick Kluivert, ninkan adiga kubadda cagta Barcelona akadeemiyadeedu waa ka tagaya inta ayana kaga ekaanaysa marxaladiisii kooxda kubadda cagta Blaugrana. Ninkan oo isagu la filayay boos kala duwan uu qabto, lama ogeyn la hadda laakiin waa ka tagi doonaa shaqadiisii kooxda kubadda cagta Barcelona akadeemiyada lamaas uu isagu ka hayay. Gibi ahaanba way isaga dhamaan doonaa. Ninkan oo door weyn ka qaadanaya horumarintii weli markaasi la socodka xidiga badan oo kooxda akadeemiyadeedu ku jira ayaa leeyahay waqtigiisii. Halkan buu ku soo ekaanayaa ninkan akadeemiyada lamaas wuxuu imid sanad 2019 xidiga badan oo markaa akadeemiyada ku jiray waliba lama si wax ku baranay ayuu ku guuleystay inuu markaasi xafido oo ku xidiga badan ay ahaayeen xidigaha marka la eego shakhsiyada Gavi iyo waliba markaa Elias iyo Angel Alarcon iyo rag kale oo cajiib oo kooxda hadda ay leedahay ayuu ku guuleystay kooxda inuu ku sii hayo qaarkoodna ay bixi lahaayeen isla markaana meelo kale iyagu ay aadi lahaayeen marka Juan Arsenal iyadu waxay doonaysaa wiilkan Madrid ay ka qaadato laakiin jeebkiiba ku xun dhaqaalaha marka la fiiriyo inkastoo ay awoodaan haddana Daily Star ee waddanka Britain waxay tilmaamaysaa Liverpool inay tahay mid doonaysa wiilkan inay qaadato si la mid ah Chelsea ayaa la tartamaysaa isla markaana aad iyo aad ugu dhagan sidii wiilkan uu heli lahayd xidiga dhowr ayaa qadkada dhexe jooga Kovacic wiilka kale cajiibka Jorginho iyo kuwa kale laakiin creative oo Mount uu ka mid yahay iyo Kai Havertz ay doonayaan inay ku xoojiyaan marka la eego weliba xitaa wiilka oo isagu waa wiil cajiib ah marka la eego ka ciyaarista qadka dhexe hadaba naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxa la leeyahay wiilka way doonaysaa marka inay qaadato waxayna kula tartami doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool laakiin Madrid waxay doonaysaa 10 milyan koox kasto doonaysana 10 milyan oo marka diyaar waa farta laga saari doonaa dood badan ma jiri doonto baa leeyahay 10 milyan keen qaado lacibka warka intaa ku ekaado warkii ugu dambeeyayna sidaas bay tilmaamayaan koox kasto keenta lacagaha waa la diri doonaa farta laga saari doonaa wiilka cajiibka midka daada yar fantastiga la yiraahdo Martin Odegaard maxay yeelay wiilka qadka dhexe Arsenal sidoo u bedelay wad aragteen kubada markuu u qabsado halka uu jeedinayo waa jeesanayo waa gambine waliba xitaa waa wiil 10 milyan u qalma marka la waqti hadda la joogo maxay yeelay hore Haaland meeqo joogay maanta imisu joogaa halan waan ogahay lacab cajiib inuu yahay laakiin wiilka mustaqbal buu leeyahay lafsadiisu ma sahlana wararkeena kale Juan Manuel Mata waa mid ka mid ah xidigaha Manchester United inkastoo markaa Chelsea ugu soo horreeyay waliba hadda Chelsea dadka ay ku barteen haddana Manchester United buu sanadii ugu dambeeyay tan iyo sanadkii 2014kii u ciyaaraya kooxdaasi David Moyes tiimkii la ciyaaray ayuu ku jiray ninkan Manchester United hooyadiiba geeriyootay baa leeyahay waliba xitaa muddo dheer ay xanuunsanaysay Marta ayaa leeyahay kadib Marta Garcia ayaa la yiraahdaa hooyadii muddo dheer ay xanuunsanaysay kadib alle way geeriyootay hadaba Bayern Munich ayaa leeyahay iyadu marka waxay doonaysaa inay u celiso nadiga kubadda cagta Juventus ninka la yiraahdo kooxda kubadda cagta Juventus wiilka leedahay Douglas Costa waxa yeelay nadiga kubadda cagta ee marka iyadu Bayern Munich wiilkan waxa dhici karaysa marka Jarmalka isagu waa doonaya inuu sii joogo laakiin marka la fiiriyo wax talaaba marka ma qaadan doonto baa leeyahay Bayer oo wiilkan ay ugu sii haynayso safkeeda waxa dhici karaysa wiilkan in la siiyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo marka laakiin lacag ayaa laga doonayaa ma doonaysa marka lacag kale inay ku bixiso markana mushkilad kale la kulanto Bayern Munich marka waxa leeyahay wiilkan waa uu celin doontaa kooxda kubadda cagta Juventus wiilkan marka Jarmalka ma sii joogi doono sidaaba la tilmaamayaa wararkii suuqa ugu dambeeyay baan eegi doonaa waxyaabo badan baan ka hadli doonaa marka laga hadlayo wararkii suuqa caawa waxa ugu waaweyn waxyaabo badan oo dunida kubadda cagta marka la eego Timo Werner su'aal baa ka timid ninkan isagu 10 gool baa 39kii kulan ee Blues isagu u ciyaaray 25 jirkan isagu uu ku sameeyay Leipzig ninkan 10 milyan ku dhawaad pound Ingiriiska ku fadhiya wili kama soo dhalaalin doorkiisa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea wiliba xitaa wax badan baa laga sugayay Liverpool, Manchester United, naadiga dhowr barshey ka mid tahay iyo kuwa kale ayaa ku tartamay wiilkan laakiin nasiib darro wiilkan lama helin. Naadiga kubadda cagta ee marka Blues warar baa soo baxay wiilkan in la diri karayo hadii uu yimaado Erling Haaland laakiin hadii uu san imaanin waxa dhici karaysa wiilkan uu sii joogo. Inkastoo ay tilmaamayaan warbaahinta qaar wiilkan isagu inuusan doonin isagu inuu ka tago laakiin naadiga ayaa qorsheynaysa gabaan bay ka dirto yaa qaadan doona fursado dhowr ah ayaa marka lagu iibin karaa ama amaha lagu diri karaa ama kooxo kale iyagu looga marka lagu bedeli karaa jawigo marka waxa la leeyahay wiilkan fursad buu haystaa marka naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Atletico Madrid wili waxay doonaysaa wiilka la yiraahdo Fabian Ruiz
barshe iyo waliba marka Real way qadiyan ka taagantahay laakiin mushkiladoodu wiilka naadiga kubada cagta ay Napoli ama Napolitanahan ayaa naadiga kubada cagta Atletico isagu iman karaya calcio mercato iyo caawo ku warramaysa Atletico waxay doonaysaa Fabian Ruiz wuxuu ka tirsan yahay Napoli Fabian Ruiz wuxuu wada doonaya Real iyo Barcelona warku wuxuu yahay wal isku jijiidaya 20 milyan ku dhawaad yana lacagaha markaas lagu tilmaamaya wiilkan naadiga kubada cagta ee markaas iyadu Tottenham waxaa lagu leeyahay sabay doonayaan wiilka la yiraahdo Sabitza ayay doonayaan isla markaana Leipzig buu ka tirsan yahay wiilka nambarka 7 timaha u xiriir Soomaad arag wiilka cajiibka ah qadka marka saddex maamulaya lugta bidixna ku ciyaara shabakada bille wadanka Jarmalka laga leeyahay waxay tilmaamaysaa in Tottenham si fudud ayso ku heli doono Leipzig diyaar ay u tahay laakiin waxa ka bay doonaysaa lacagaha cidii u keenta farta bay ka saari doontaa naadiga kubada cagta ee Spurs marka farta laga saarayo hadii laakiin Leipzig ee hesho lacagaha ay doonayso waa leeyahay Everton waxay iibin doontaa baa leeyahay Mena wiilka Mena la yiraahdo way iibin doonaan dad fara badan kama qabi doonaan in ay iibiyaan laakiin waxay doonayaan lacagaha ka soo xarooda boosas kale in la geliyo samarkana xidiga kale iyagu lagu keeno ninkan waxa la leeyahay kadib koobkii dunida Barcelona waa daragtay uu ciyaaray waliba xitaa wax badan buu sameeyay kadib Everton buu isagu yimid waliba xitaa kooxda shub buu kaga dhigay Khalid Koulibaly buu ninkan doonayaa isagu inuu keeno lacagaha ka soo xarooda lacag kale baa lagu kabaya Khalid Koulibaly baa lagu keenaya Everton aba doonaysa Khalid Koulibaly marka waa kaayo anadii kubada cagtahay marka Manchester Liverpool City iyo Khalid Koulibaly waa doonayeen laakiin waa iswareysay kooxda kubada cagta Napoli qaada la yiri markaadi waxa hadii marka 100 milyan aad keenaysaa Koulibaly qaado ninkan waa cajiib difaac laakiin da'diisa laga hadlaya xidiga lacagta wax lagu bixinayo waa da'da ee maaha markaasi tayadu waa sax muhiim wey laakiin tayadu is bedeli karta da'da laakiin fursad buu haystaa qofka Dortmund ma ogtahay Kylian Mbappe fursadina u haystay wiilkeen ee la wareegto ha Dortmund tan aad arkaysid Kylian Mbappe waa soo qaadan lahayd Mbappe-ga aad arkaysaan saacadan Dortmund buu ciyaari lahaa sidaasi wax ku warramaysa warbaahinta dalkaasi Faransiiska iyo kale Jarmalka waliba xitaa waxa leeyahay ninkan agaasimihii hore ee kooxda kubada cagta ee markaas iyo Dortmund waxa uu isagu qabaa sanadkii 2017kii free ama bilaash ay ku helayeen kor Mbappe ba bilaash lagu helaa wiilkan wax badan isagu 2015kii ayaa leeyahay dadku maysan garaneyn ilaa 2000 marka 14 oo daragtay sawirkii yar isagoo yar laakiin sanadkan shan sano wax badan baa isbedelayba ninkii Mbappe la yiraahdo marka xaalkiisu waa leeyahay kooxda kubada cagta Dortmund iyo hadda uu ciyaari lahaa waqtiga hadda la joogo laakiin ma yaan dhicin oo kooxda kubada cagta Monaco ayaa calfatay ugu dambeyna qadartu way qortay marka PSG uu kaga biiray lacag culus naadiga kubada cagta AC Milan waxay diyaarinaysaa dalab ay ugu gudbinayso kooxda kubada cagta ee Blues Chelsea lacagaha oo lagu qancinayo wiilka la yiraahdo Tomori safka kooxda kubada cagta ee Milan wiilkan uu ku sii joogo ninka Ibrahimovic ba ilaahay umada ku dhakaday mar walba ku taagan marka waa kaayo wax badan ma laga qaban karayo saas baa la leeyahay laakiin naadiga kubada cagta iyadu marka way isku dayi doontaa way dagaali doontaa marka la eego Milano ama is dhiibi doonto laakiin ninka la yiraahdo Roman Abramovich lacag culus buu doonayaa xulaniga maada bilaash kama soo bixino qaada laacibka halka ma jirto la isma tuugtuugayo ma rabtaa inuu kala wad Alba wuxuu qarka u saarayaa kooxda kubada cagta Real Madrid baa leeyahay saas baa la tilmaamayaa wararkii ugu dambeeyay caawis asba leeyahay David Alaba oo ku dhawaanaya kooxda kubada cagta Madrid sidaasi Fabrizio Romano baa ku waramaya waxa uu leeyahay priority-ga Madrid buu siinayaa heshiis baa leeyahay ayaa jiray 12 milyan ayuu sanadkii qaadan doonaa 25-ka ayuu heshiis saxiix doonaa priority-ga macnaha haddii wax ka badan yimaadaan moogi laakiin hadda waxa leeyahay wax walba waxay tilmaamayaan wiilkan Madrid inuu ahaanayo macnaha kullama Madrid halka uu aado kullama Ramos isagu uu soo baxo macnaha Ramos oo bixitaankiisa iyo Madrid aadista marka David Alaba uu isku xiran yahay baa leeyahay waa laba iswadata aan sinaba la isiga yeeli doono marka ninka David Alaba isagu waa dhici karaysa Madrid isagu inuu aado samakan warkii ugu dambeeyay sabay tilmaamayaan goos ka ban gali doonaa samakan ka hadli doonaa nadiga kubada cagta Madrid oo digar u iibin doonta baa leeyahay Chelsea ayaana suurtagal ah wiilkan inay u lumiyaan Arsenal oo kale wiilka inay haystaan bay doonayaan Muller oo kale kooxda kubada cagta Bayern Munich waa ka tagaya baa leeyahay Juventus Dybala waxa leeyahay way marka diri doontaa heshiis dhaafsi weyn ku diri doontaa nadiga kubada cagta Manchester United bay marka siin doontaa bugba bay iyaguna ka soo qaadan doonaan sidoo kale nadiga kubada cagta marka sida Spurs German Dafu ninka haligii hore ahaa waxa uu kula talinayaa keen isagu kooxda inuu isaga tago Barcelona 23 jirkeeda Ousmane Dembele isagu waxa laga doonayaa heshiis cusub maadaama 2022 heshiiskiisa dhacayo nadiga Barcelona waxay doonaysaa wiilkan inay xafidato bilaash marna uusan ku bixin Manchester United ayaa doonaysa marka wiilka inay qaadato Dembele si fudud markaasi kuma deyn doonto Hugo Lloris waxa la leeyahay kooxda kubada cagta ee Spurs wiilkan waxa la tilmaamayaa
in muhiim u yahay laakiin waa laga diri doonaa kooxda kubadda cagta Tottenham. Manchester United waa hadal beel leedahay baa leeyahay. Milan Sidalot ay waxa liyaan sheekadoodu. Liverpool waxa leeyahay waxay diyaarinaysaa dalab Urkan Shakir ay soo qaadan doontaa golahaa kooxda kubadda cagta Trabzon ee marka wadankaasi Turkiga taas baa leeyahay. Arsenal iyaduna waxa leeyahay waxay qabtaa marka Bakari Sanya difaacadii hore uu qaba Bilrin kooxda inuu ka tagi doono. Kuwan waxay wararkii suuqa ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Salaamullaahi alaykum.